بسم الله الرحمن الرحيم عشان واحد نخبر أن سيان ترانسكشن هذا أنالايز كرين لهين فانو تحليلين لهين أنالايز ما حلو جيد تسأل يا شانو كارك دونا وحال نيري ترانسكشن ولبا أكون هذا أسامين أي شيء أكون هذا وحال نلاقي ربع مركة مقاعد هذا أي شيء نه وحال نلاقي ربع سوق لنا طيب نوع هذا شيء نه وشان تن نوعه وحال نلاقي ربع سوق لنا أكون ولبا إنه كردين وقت مصامين أنا شيء نه سوق وحال نلاقي ربع أنا شيء نه أكون كاس xogtiisa inaan dhanka debitka ku qori doono ama inaan dhanka creditka ku qori doono laa jeedo dhanka bidix ama dhanka midig tusaale koowaad waxaan la yiri bile baa wuxuu bilaabay business si ay noogu fududaato inaan wax walba fahanno bile marka inaan naftaada tahay ka soo qaad bila wuxuu bilaabay business 6000 buu ku bilaabay 6000 kuna bangi uu dhigay goorayn waxaan laga rabaa inaan sheegno horta labada akoon magacyadooda maadaama business baa la bilaabay la yiri business goorta la bilaabay akoon koowaad aan furayno waa capital way sidoo kale 6000 baa bangi la dhigay lacagtii bangiga online baa korodhay akoonka labada ay sameeyayso waa bangi saahad waxaan sheegnay waa name waa magacyadoodii weeye arinta labada aan sheegno waxay tahay akoon walba inuu nuqsamay iyo inuu korodhay inaan kala sheegno capitalko kala hadaan ku bilowno capitalki waa maxay macneedu waa lacagtii la soo geliyay businesska businesska lacagtii la soo geliyay way korodhay maadaama 6000 lagu soo kordhiyay saahad markaa waxaan leenahay capitalki uu korodhay bangiga ka waran waxa la yiri 6000 baa bangiga la dhigay bangi hadii lacag la dhigo waxa waxaan naqaanaa uu kordhay si akoonka bangigana uu kordhay hadda waxaan sheegnay waa increase iyo decrease wax ku dhacay arinta dambeysana laga rabo waxay tahay inaan sheegno debit miyaanu gelinayna mise credit debit iyo credit waxa ku xiran taa ugaaray inaan taqaan capitalka iyo bangi waa maxay akoon walba type-ka uu yahay nooca uu yahay hadaan ku hormarno tusaale ahaan capitalka oo kale capitalka kala goortu kordho waa maxay waxa lagu qori jiray dhanka credit-ka ah bangiga bangigu waa maxay lacagta taal waa lacag anagu leenahay waxa business ku leeyahayna waxa loo yaqaan assets sidaa marka bangiga maadaama asset uu yahay asset ka goorta uu kordho waxa lagu qoraa dhanka debitka haddii lacagta 6000 kuna bangiga hadduu goortan tii account ay ku qoreen dhanka debitka waa lagu qori doonaa halka waxaan ka aragnaa marka account kan inuu debit yahay inuu credit yahay ugu horeen waxa ka horeysa in aad taqaan account-ada magacyadooda nuqsaan iyo maxay koror wixii ku yimi nooc uu yahay goorta sa u soo tahliliso soo analyze gareysa kadib baa waxa awood u leeyahaynaa waa maxay inaad ogaato inuu debit yahay inuu credit yahay casharkana waa maxay analyze transaction is waa mid ka mid ah casharada ugu muhiimsan ee base ka ama foundation ka ah accountiga idil hadda si fiican fahanto waa maxay accountiga idil insha Allah ku fududaan doona waana badin doonaa oo ilaa 4 cashar ma ka dhigi doonaa casharkan marka 3 qaybood oo kale baa ku xigi doona insha Allah su'aal halaad aan eegno ninkii bila ahaa baa wuxuu iibsaday dukaan hore u sii jiray cash ahaan buu noo bixiyay dukaan baa la soo iibiyay horeen waa shop waa akoonka aad aan sameeyno akoonka labaad shopkan si aad dukaanka kan u soo iibsato free kuma iman lacag baa la bixiyay cash marka akoonka labaad waa cash arinta labaad aan sheegayna waxa taa goorta analysis sameeyno ma kordhay mise uu nuqsamay akoon walba shop baa la soo iibiyay dukaan baa la soo iibiyay macnaheedu waxay wixii aan lahayn baa kordhay waa kordhay way laakiin cash ka waran si dukaanka loo soo iibsado lacag cash ama bixinay lacagta hadii la bixiyo waa nuqsaan way saad cashkii uu nuqsamay arintu waxa aan sheegayna waxa tahay debit iyo credit mid walba si aad debit iyo credit u sheegto akoon walba waa inaad taqaan type-kiisa shop dukaanka waa wax anaga aanu leenahay way waxa anaga aanu leenahay waa asset shopkiina uu kordhay hadii asset uu kordho waxa la sameeyaa dhanka debitka waa lagu qoraa si aad marka shop waa debit hadheer cash ka waran cash waa lacag anaga aanu leenahay way waxa aan leenahay waa asset si aad markaa hadheer cash ka account type kiisu waa asset isku hoos galaya ka waran asset haduu kordho waxaan sameyn lahayn dhanka debit ka aan gelin lahayn laakiin cash ka waxa aragnaa uu nuqsamay asset haduu nuqsamo ka waran asset haduu kordho waa debit laakiin haduu nuqsamo waa credit si aad markaa cash ka hadheer waa credit weeye su'aalaha saddexaad bile waxa la yiri alaab uu soo iibsaday 7 kuna badeecada uu soo iibsaday Cali uu ka soo iibiyay waxayna ku heshiiyeen lacagta muddo 2 wiiga waa maxay in lagu bixiyo gudaha sida marka halka waxaan ka aragnaa marka warka la soo koobo goods badeecada la soo iibsaday laakiin deyn baa lagu soo iibsaday akoon koowaad ay sameeyeen maadaama badeecad la soo iibsaday waa goods alaabta aan soo iibsanay badeecada aan soo iibsanay buri briiski wixii la mid ah deyn weeye maadaama ay deynta macnaheedu waxay dadkii deynta nagu lahaa baa kordhay creditors baa la dhahaa dadka deynta nagu lahaa akoonka labaad waa creditors alaab goorta deyn ku soo qaadato marka waa goods iyo creditors waa ka kordhay ka nuqsamay goods badeecad baa la soo iibiyay buri buri sadan soo iibsanay waa maxay buri buriiski noo la way kordheen weeye creditors dadkii deynta nagu lahaa deyntina lagu lahaa iyaduna way kordhay labadii way kordheen debit iyo credit marka goods badeecad
badeecada waa maxay buri briska anaga iska leh dukaanka iska leh maadaama anaga aan lahayn business ku leeyahay waa maxay waa asset weyna kordheen asset haddii uu kordho waa debit sabab hadal goods waa debit waa debit garanayna dhanka midig waan ku qoreynaa lacagta 7,000 waay creditors dadkii deynta ugu lahaa maadaama ay kordheen creditors waa liability waa deyn lagu leeyahay weey deyn haddii ay kordho oo sida hadeer dhacday oo kale ah waa credit garanaysa su'aalaha afraad alaab qiimaheedu yahay $600 oo waxa laga iibiyay xasan lacagta gadaal buu ka bixinayaa oo deyn weey maadaama alaab la iibiyay iibkaagii baa kordhay akoonka waad markaa waa sales revenue weey alaab la iibiyay goorta maqasho waa maxay waa sales akoonka labaad xasan maadaama uu deyn ku qaatay micnaheedu waxa weey dadkii aanu deynta ku lahayn baa kordhay iyagana dadka aan deynta ku lahayn waxa loo yaqaanaa debtors ama accounts receivable debtors kadina sida caadiga ah magaca xasan baa la raaciyaa laakiin anaga hadeer isku soo gaabinay sales maadaama sales la iibiyay saleska waxaan leenahay waa maxay koror baa ku yimi ugu kordhay okay debtors dadkan deynta ku lahayn sidoo kale maadaama xasan uu naga qaatay deyn way kordheen iyagana hadii salesku uu kordho waa maxay revenue ah revenue goorta uu kordho waa la credit garayaa debtorsku waa asset asset hadii uu kordhana waa debit su'aalaha shanaad waxaa la yiraahdaa $400 waa cabdi laga iibiyay cabdi laakiin cash buu bixiyay wax deyn ma qaadan goorayn maadaama alaab la iibiyay waa sales revenue account koowaad cabdi hadir waxba nagama gelin sababtoo ah cash buu na siiyey sabab markuu waa cash account labaad sales waxba la iibiyay maadaama la yiri sales ku way kordheen maadaama cash buu bixiyay cash ina siiyey cash kii uu kordhay isna sidoo kale halka markaa waxaan ka aragnaa goorta qofka deyn uu kaga qaatay sida xasan oo kale sales revenue iyo debtors baa dhahaysa laakin goorta qofka uu ku siiyay lacag waa maxay isagii ma diiwaan gelin sababtoo ah lacagta baa ka haysataa isaga waxba kama gelin okay sales revenue hadii sales ku ay bataan waa revenue waa credit garanayna cash waa asset asset hadii u batana waa la debit garayaa su'aalaha lixaad bile oo ninkii dukaanka lahaa hadaan nafteena wax soo qaadnay lacagtii lagu lahaa uu cali ku lahaa uu bixiyay oo 3,000 cash ahaan buu bixiyay goorayn horta cash baa baxay waa cash account koowaad waa maadaama uu deyn iska bixiyay dadkii deynta nagu lahaa waa maxay baa nuqsaamay waa creditors way nuqsaameen marka cash baa bixisay micnaheeda uu nuqsaamay waa deyn hadda iska bixiso sidoo kale dadkii deynta ku lahaa way nuqsaameen iyagana waxaa ku xigeeya debit iyo credit inaan kala sheegno si debit iyo credit aan kala sheegno account-ka noocisa waa inaan naqaan cash waa asset uu nuqsaamay asset hadduu kordho waa debit maadaama uu nuqsaamay waa credit hadeer creditors waa imow creditors waa liability waa deyn lagugu leeyahay deynta lagugu leeyahay hadday kordho waa credit maadaama hadda ay nuqsaantay waa debit iyada su'aalaha toddobaad xasan oo kamid ahaa waa maxay dadkii deynta aan ku lahayn $600 aan ku lahayn wuxuu sameeyey $200 kamid uu cash ahaan u bixiyey ugu horeyn xasan maadaama uu kamid ahaa dadkii aan deynta ku lahayn waa debtors lacag buu nasiyey cash ah waa cash akoonka laada ay sameeyeenso xasan maadaama uu kamid ahaa dadkii aan deynta ku lahayn goortu xasan deynti iska bixiyo macnaheedu waa maxay deynti aan dadka ku lahayn way nuqsaamaysaa sida ay debtors adeer nuqsaan baa ku yimid cash buu nasiyey ninka xasan ah maadaama cash uu nasiyey cashkii aan haysanay baa kordhay debit iyo credit marka debtors waxaan soo niray waa dadkan deynta ku lahayn deynta aan dadka ku leenahay waa lacag anaga aan leenahay waa asset debtors asset goortu kordho waa debit maadaama hadeer debtors ay nuqsaameen waxaan leenahay waa credit weey cash ka waran cash waa asset weey waana asset kordhay asset hadduu kordho waa debit cash hadeer waa debit garanaysa su'aalaha ku xigay sideedaad waxaa la yiri lacag $2,000 oo xayisiina baanu galnay macnaheedu maxay xayisiin baan sameynay xayisiintii lacag $2,000 baa ku baxday laakiin lacagta waa deyn laga sugayay way ugu horeyn maadaama xayisiintii lacagteedii aynan bixin macnaheedu maxay deyntina lagu lahaa baa kordhaysa dadka deynta nagu leh waxa loo yaqaanaa creditors lambar labo xayisiin baan loo sameeyey xayisiintuna waa maxay waa qarash advertisement expense kee waa kordhay kee waa nuqsaamay creditors dadkii deyntana u lahaa maadaama lacagtan ay deyn tahay dadkii deyntana u lahaa way kordheen qarashaadkii ka waran qarashaadkii iyaguna waa maxay sidoo kale way kordheen kee waa dibida kee waa creditor creditors waa dadka deyntana u leh waa liability goortay kordho waxaa la sameeyaa waa credit expense ka waran expense goortu kordho halka ka eeg expense goortu kordho waa maxay waa la debit garayaa waa debit su'aalaha sagaalaad waxaa la yiri lacag kuna $200 cash baanu helnay oo kira ahaana macnaheedu maxay tusaale ahaan dabaqa aanu lahayn baanu qayb kireennay goortaasa kiradii marka anaga helnay anaga ma bixin anagana soo gashay ugu horeyn horta waa cash soo galay amar labo waa maxay maadaama
كرا إنه سوق الشيء ورنت ريفينيو والدخل إنه سوق له وياه كاش بقى إنه سوق له معناه ضم حي كاش كيو كردي رنت ريفينيو الدخل دنك كرا ذا دنك كرا ذا نجس سوق له إسمه كردي سيدا كه كاش هو أسد ما دام أسد ويا هاي أسد كجارت كرده ولا جبت جرايا ريفينيو كور رنت كده هذا إنه سوق له ما دام الدخل يا ريفينيو جارت كرده وكريدت إسمه معناه ضم حي أب مهم تهاي إن الجدول كاير أتصفي عو تغان أكون كديبت كاكورده يا أكون كم حي كريدت كاكورده ومهم وبيس ويه واللي كانوا يكون دبته تجنن لنتا سؤال أقدم بيا تمنات وحليري لعك كن دول ركاشة بالغلب بحي بسينسكي إنك بلا على بحي سو سو دنيه سجار كأو استعماله وهرين لعك تبسينس كالغلب بحو حلو يغنام حي دروين بلا يغنى سجار كلا استعماله كاش بالغلب بحي وكاش أكون كلا استعماله waa cash baa laga labaxay goorta tirada macneedu maxay cash ku isdhimaya drawing lacagti la labaxay way korodhay cash uu imoo marka cash waa asset asset hadduu kordhi lahaa waa dhibi gareen lahayn laakiin maadaama haddii uu nuqsaamay waa credit gareensa drawing milkiiliye hadii lacagti uu business kulaha uu kala baxo macneedu maxay capitalkiisii way nuqsaamaysaa capitalka sida caadiga goortu kordha hadii la kordhin lahaa waa credit gareen lahayn laakiin maadaama haddii la nuqsaamiyo lacag laga labaxay waxaan leenahay waa dhibi tisaga kan walba kamina halka waxaan arnaa marka minna waa debit minna waa credit waa double interest system kiwaan hay baan ku soconaa hada wabillahi atawfiq.